ده بوليس كسومال لسريق وتع عبد الله فضل إيمان وهو ما تفافا إن ده ذو كبيحية خمر ترب بضن يسوق قبتين كواس وعيدا مدى بوليس كعاسم مدى مقال درقيسا أي كسو قوليسين خمر قاسي وحلقو قبتي سدع قواري هم إن ذي قدن بيئي تليا بوليس كسومال لاب أوكهر ليقاب كيو قبتين وحيو وحي سوق قبتين قاديد كهل كان كواركتين إيو إيه دي سميال إيه خمري إن waxaa lagu soo qabtay khamri dhan oo isdaba socday qololaha lagu jiray ciidanka booliska ku guuleystay khamri dhan 1494 liter ayaa ciidanka booliska gaar ahaan qaybta galbeedku ay qabteen hawlgalkaas oo aan aad iyo aad ugu amaanayo wara soo jeedinayo ee dhamaan ciidanka booliska arinta gacan ka geystay waayo khamrigu xagga ilaahayna waa ka xaraan ee xagga nabadgelyadana khatar buu ku yahay waxaan ciidanka booliisku ay ballan ku qaadayaan cid kasta oo lagu qabto inay sharciga horgeyn doonaan taliyaha booliska Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu beeniyay eedeemo xisbiga mucaaradka wadani u soo jeediyay ciidamada booliska Soomaaliya oo ku aadnaa rabshadihii ka dhacay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ciidanka booliisku nabadgelyada qaranka iyo ummada isaga ka mas'uula dhacdar way dhacdaa dhacdadii uu gurmaday talaabadoodana uu ka qaaday gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda